shirkan jira idcaa wuxuu ku saabsan yahay shaqaaqada ama dhibaatada ka socota magaalada Hiiraan. Xasilooni darrada, mushkilada iyo dhibaatadaasoo ku salle in dad badan ku dhinto, dad badanna ay ku dhaawacmaan. Arrinta ayada arrin ku habboon mas-uuliyiinta Soomaaliyeed maaha inay sameeyaan. Arrin ka fiirsasho u baahan weeye arrintani. Dad deggan oo amnigooda ayaga ka taxadiray oo wax walba u huray in magaalada ammaan ay noqoto, in dhibaato loo geysto ama la carqalateeyo xaq maaha. Midda kale, haddii annaga aan xamar nimid, waxaan u nimid in wanaag iyo wada hadal, inaan wada hadal ku gaarno wanaag ayaan u nimid xamar. Ee uma imaanin in gadaasheena dhib laga sameeyo. Hadday dhacdo, wixii meeshaas ka dhaca oo dhibaato ah waa la yaqaanaa. Dadka hawshaas ku hawshaysan ayagaa mas-uulka ah. Waana soo bixi doontaa, waxaan idiin sheegayaa marka. Wax kastoo aad diyaarisaan diyaara loo yahay, fal kastoo aad samaysaan keeda kale oo jawaab aad helaysaan. Haddii layskala baxo marka Soomaalinimada ee sida aan arkaya hadda hawsha lagu galo, waxay noqon doontaa mid taariikhda gasha. Annagu waana ku soo duuli jiray reer Hiiraan haddaan nahay. Intaasoo duulimaadaan qabnaa, dhibaato badanaan qabnaa. Intaas waxay u dhacaysaa war xaqaa iga maqan ee xaqayga ha la isiiyo. Xaq inuu maqan yahayna Soomaaliya oo dhanaa og, mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waa ogtaa inuu xaq naga maqan yahay. Xaqaagii oo kaa maqan ayaan ciidanku dul keenayaa, oon kula dagaalamayaa, oon xog kugu qabsanayaa. Wax dhici kara maaha, wax Soomaali ka dhacay maaha, waa wax cusub, arrin ugu weyn. Midda kale, dadku haddii uu heshiin waayo wuxuu xaq u leeyahay in la kala tago. Naga Hirshabeelle waa qaadacnay, mana lagu noqonayo warkaas. Haddaad isku daydaan marka inaad qasab kii shalay aad ku abuurteen Hirshabeelle midkiisa labaad aana dul saartaan, dhib weynaa dhacaya. Dadka xuquuq bay leeyihiin, waa dad xor ah, lama qasbi karo. Ha laga baxo qasabka la qasbaayo dadka Soomaaliyeed. Ha la iloobo. War qofka ay dhibaysa Soomaalinimada oo Soomaali dhibaatadeeda raba, Soomaali waa u wada jeedaa, annagana waa u jeednaa. Warkayga waxaan ku soo gaabinayaa. Shalay waxaan diidnay Cali Guudlaawe inuu yimaado Beledweyne. Maantana waa diidanahay oo xamar joogno. Wax wada hadala iyo waxna dhex maray midna ma jirto. See marka soo xaqayagi haysta uu noogu imaan karaa? Ma kibir baa? Idabdarada noocaas oo kale ah dadka loola yimaado maahin annaga reer Hiiraan daanna. Dadku hadday isqabtaan waa wada hadli jireen, waa dhexdhexaadin jiray, ee ma aha haddana qasabkii in laygu sii wado. Duruus baa imaan doonta la siinayo, halkaas aad ku wadaan hawsha wax xun oo ka xun baa imaan doona. Anigu waxaan idin leeyahay, joojiya waxa wadaan. Dhibaatada caawa magaalada taallo iyo ciidamada ay ku soo dayseen ka saara, lama galay ku celiya.
هداد ولا هذا الديدان أدينكم مسؤولين سيدات ولا هذا الكوكا هذا تنبا نقنا وان لستوسا وركي وحن كسو قابين يا وحواي أنك وحي قوانكين أو يهي واد أركتان ألي قول لاوي ماشا هداد تبتو وحي كردعا هذا كم مسؤول حد داري كله قد بونتا يوش كتشوك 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 هداد ديدو وركي غاس مالين دمبا ديبو حسوسن دونتا حماتي يا خاخول مال الربو هدي شالي ركو صوت دورتين وماشو كو كنسدين oo ayaga ay ku soo xusheen oo anaga ku soo dooran ma qasab baad madaxweynaha noogu noqonaysaa ma noogu noqon kartid muxuu baad aga degaysaa baladweyne dad xoog aga degi karto isku day wixii faa'iido dhashana qaado kala laaban weyna taas anaga wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.